horumarka magaalada iyo wixii laga qaban karaba waa iska wareysanaynaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha oo khudbada rasmiga ah meesha ku leh. Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta. Runtii waxaan ku qiyaasa caawa aanan garanayn nalagu soo dhoweeyey dhammaan reer xaraaleed, reer degmada xaraale. Waa ka mahad celinaynaa. Waa soo daahnay waqti aan runtii ayna jirin magaalo la tegay. Xilligan oo kalena waa nimid. Waxay sacadayn u tahay sida ay xaraale degmada xaraale u tahay abni, sida reer xaraale abni u tahay cadayn u tahay. Ingel mudug abni buuxa ka jiro, abnigooda ilaashadeen. Caawa waxaa xaqiijiyey degmada xaraale. Saddex saaca habeennimo meel soo dhoweyn isu soo bax qiimahan iyo tiradan leh laga samayn karo inay Soomaaliya ka mid tahay filimaayo. Mahadcelintaas iyo runtii soo dhoweynta diiran kadib, walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waa idiin nimid. Waxaan idinkugu nimid safarkii aan ku kala bixinay deegaan aad u ballaaran oo galmudug, reer galmudug ah, oo ahaa ujeedadiisu ay ahayd safarkii nabadaynta ama nabadda, wadatashiga iyo xoogaalo noqoshada xaaladda iyo duruufaha ay ku sugan yihiin reer galmudug. Waxaan leenahay wadatashigeedii, waxaan leenahay iswaraysigeedii, insha allah waan wada joognaa. Runtii meel ay joogaanba reer galmudug waxay muujiyeen sida ay dowladdooda iyo maamulkooda ugu diyaar ugu yihiin, oo midnimadooda diyaar ugu yihiin, oo inay wax qabsadaan diyaar ugu yihiin. Waxaan haynaa runtii, waxaan ku qabnaa shacabweynaha reer galmudug meel kasta ay joogaan kalsooni inay dowladnimadooda usoo jeesteen, inay wax qabsadaan usoo jeesteen, inay Soomaali tusaale u noqdaan usoo jeesteen. Xaaladaha jira oo degmada xaraale iyo deegaanada noo dhimanba ka jira waan iska waraysanaynaa. Degmada xaraale waa joogaynaa. Haddii ilaa yidhaahdo waqti baan isla qaadanaynaa qaybaha kala duwan ee bulshada mar labaad iyo mar saddexaad. Reer xaraale, reer degmada xaraale, waydinkaga mahad celinaynaa waqtiga ka duwan deegaanada kale ee galmudug caawa isla qaadanay. Allah idin sharfo guulaysta. Guulaysta waa sa joognaa insha allah. Reer xaraale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.